السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هلكم ودعوا ميديا جنال صاحبي المانتو حاربا انان كهذلنو أوليوم أولينا وأولي مطور جديدك أيدو وويني ليلة تنهت تي بشاكتا إيو فيكونتا لو تلقلواي وليو أيدو وويني جرتو أيدو انتا كسي وويني جرتو مركا محيفة أيدو أطهي جاريغا أما موطرة أما بشاكتا سيدات أكتهين باشان مطوركا دي وحبين أخبطان قرناجياشا إسقل قلايو أنت بدن دفاع ده. سيكو أغاني سامر كده ماتو ما يقبل يصل له وصعنا. بتشتى مركا قبل لونه. وعوفي عن إن لغو هذا هل تضبط؟ لغو بدنان هل تضبط؟ بحكة دم بيك دادي. صوبته وعوفي عن تهاي مو تضع عف ما تكذا. وعوفي عن إن هل أسبوع لغو هذا كليه. بحكة دم بيك لقى دادي. باورتا ايغا نفتركودا ماشي اوغو بادن باورا قار وجتا بل لغارسيو لكن ماشي اوغو فيعان واشا ايطوان الى لاباتن بري كدب لغا داديو موتادا فايكونتا سيدو كلا ايداني هال اسبوع شان ايطوان بري و هاد باوحيكو حران تهي شيغاس لاواتو حوارها او سميه اما صعودك اما شخص او سميه كو حران تهي سالهان هاد باورتا عاسياشو كالي او غبالادا ايدو waxa laga yaabaa markoo googa baxo oo tuulada taga mabaadii tago markoo kasoo noqdo in laga daadiyo oolidaas mararka qaar waxa ay sameeyaan dadka ka taxadiro baabuurtooda markay googa ku qaadaan xataa ay geeyaan salaahan biryo raba inay baxaan iska daadiyaan mid cusub soo shubtaan markasta oo aad ku dadaashid oolida oo motorka ku dadaashid markasta oo ka fiican yahay gaariga kale oo oolidiisa ciyo la daji oo aan la dajinaynin oo lagu daahiyo marka fikir ahaan ama kala ahaan waxaan bixin lahaa aniga in oolyada iyo laga daadiyo lagu raajinin si ay wax weyn u tarto nacfina u tarto oo aysan gaarigaaga dhibaato iyo waxyaabo badan kaaga keenin baa la ahaada buuqa aan maqlaysiin maalmihii hore meesha wax ku duwi jiray maanta ma joogi meel kaloo ka duwanaan joogaa waa laga yaabaa buuq iyo xawaaraha baabuurta waxaas inaan maqashin meel aan saxmadeeda aad u baahantahan joogaa saas ee taa waxaan jeclahay markasta inaan cashirada soo dhigo oo idin dhaafin marka oolyadan waa aritaan ido dhowr nooc nin kastaba shirkad kastoo isticmaala laakiin ani tana u badanahay mootadii tana ku shubaa hadda waxa uu soo qaaday inaa ku shubtaa rabaado ilaahay yiraahdo wax weyn inuu tirisaa waa motorkaas uu ku fiicnaana makaa duqeynaayo makaa daba imaanaayo haddii lagu daahiyo maxay dhaleeyo inay kool noqotay noqonaysaa ee adkaato ee ku dhex adkaato motorka dhexdiisa markay daadinaysa aayadu madow oo wasaq ay daadato marka waxaa qurux badan inta si zaad u wasaqoobin ina iska daadisid wixii wax kugu taray matoorkaaga ku badbaadayo caafimaad fiican u helaa wayna fiican tahay in ciyo laga daadiyo isbuuc ninkii awood leba isbuuc iska daadiyo kii ku dheeraato 15 biri ka daadiyo marka isbuucii ama bishii markaa xataa gaariga aawadid gey geelish gey hala soo jikimo hala soo dhuujiyo wixii dibacsan ha laga dhuujiyo wixii kusoo fool haayo oo u baahan bedel ha laga bedelo gaarigaas ama baawurkaas ama mootadaas ama feekontaas bataatan jocma dheeso waa haddii gacan lagu haayo shay kasta muxuu baahan yahay in gacan lagu haayo waa tusaale ahaan qur-aanka kale qur-aanka daadan gacan akhris ku haynin ood 4 saacada akhrininin ugu yaraan xataa maalinta aada jus akhrininin waxaad ogta u dhowdahay inuu kaa dhumo qur-aanka sababta wax kasta waxay ku fiican yihiin gacan hayn marka gacanta lagu haayo shaygaas isbeddel ma ku imaanayo mana halaabaayo mana kaa dhumaayo marka maanta waxaan rabay inaan ila wadaago oolyada faa'iideeda iyo faa'iidadardeeda haddii lagu daahiyo motodii motorkii dhiba u keenaa haddii laga dhaqsado ciyow laga daadiyana faa'iido u keenaa oo birti misbedelayso motorkii misbedelayo motor noolo noqonaa oo xataa markaa iska geedaysa xataa oo qofka kaa burubeysanayo aad ugu farxaa wuxuu leeyay motorkiis geedkan baawarkan waa fiican yahay amoosan way fiican tahay sababtoo adaa kusoo dadaalayay waxyaaba u baahan yahay gelinaysay wixii xun waa ka bedelaysay oyadu waa ka bedelaysay dhaqitaanka laba isbuuc isbuuc bil kadib waa dhaqaysay oo ilaa haddii wasaqda lagu haayo ama carada lagu haayo lagu haayo biraha daxalaysanaya kalarka rinjiga ka dhumaayo way daxalaysanaysaa way halaabeen marka ina intaasba ka taxadirtid aad iyo aad u fiican tahay maanta intaas aynu jeclaaday halkan waa Duca Media Channel saaxiibayaal waxaan rajaynayaa inaad like iyo share iyo comment inaad idhihi doontaan
oo kor ii qaadi doontaan. Waxaan ka dhashay Soomaaliweyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay.